shir jaraa'id oo xafiiska uu ku qabtay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti ayaa ka hadashay imtixaanka sanad dugsiyeedka ee dawladda dhexe oo lagu wado maalinka Sabtiga ee bisha tahay 11 ay u fariisanayaan ardayda dhigata fasalada 14aad ee dugsiyada sare ee dalka oo ay qayb ka yihiin dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir gudoomiye Basma ayaa dardaaran u jeedisay bulshada ku nool gobolka Banaadir iyadoo sidoo kale sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu dugsiyada lagu galay imtixaanaadka u diyaariyay 1600 askar kuwa oo sugi doonta amniga goobaha imtixaanka ayna garab taagan yihiin ardayda maalinta sabtida waxaa bilaabanaya imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee soo diyaarisay ee sanad dugsiyeedkii in laga faa'iideysto waqtiga la ilaaliyo degmooyinka lagu qabanayo maamulkoodii iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano aan garab istaagno ardayda imtixaanaadka galaayo sanad dugsiyeedka sidaan ognahay sanadkan waxaa fariisaneyso 33,000 arday ayaa fariisaneyso 83% waa ardayda ku nool caasimadda gobolka Banaadir dhalinyaradoodii ciidamada la diyaariyay waa ciidamada booliska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyay ilaa 1600 askar booliska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas waan ugu talagalnay marka booliskii iyo wasaaradii iyo maamulkii gobolka iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culays dareemi lahaa inaan u fududeyno insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa ugu qaayaha badnaa horumarka uu talaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaradana aadan u soo dhaweynaynaa annaga